الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا معشر الإخوان وحذو قاتان حلي أنفقين إن أدونك كتقي دونتان حلي أنفقين إن أتسوغتون دونتان أصحابك إيو أهلك إلا إذن سؤالي دونو فعل كالقبتين قف لبنا لغو أبا المرين دونو وحو كسبدي خير يشر وحا أن من تكو قبوت فنلينا إن لغاق ممين دونو قف لبنا وحا ميزان كأفو لي وحو شقشت ألا وحو لي تبارك وتعالى قف كأي موازين تي سعسلاته وحسنات كي سعسلاته وكو الليباني فأولئك هم المفلحون كو أي موازين توضو فضضاته سيئات كوضو عسلاته حسنات كوضو فضضاته وكو خساري نفتوضا جهنم يكو واريان وچي قودنا وحاد ديران دونا النار تا ديران دونا جهنم يو عبو سيد وفالح ونار توجيه ديرتين وبشموه ديرتين الكو صوبحين مندر لفيرين كرعان حين بيمشي خوص قنانا يعني. أيها الأحباب قبل ما إني سجية ملك موت قوة لي قلنا وإن جا كسر هذا قطب الجمعية ولا موت قعدنا كما حشوش لا بقر ولا تاجر ولا رئيس ولا مرؤوس ولا ابن حليل شيء استئذاننا ملها وقت كوه حد ذن مشرت ما لي كي ماذا شهادو تمادو موت كجواي قبري قاعد أركتين وفاصل كلاجيني أدون كي آخره وأنا مزل كأبوه الرأي اللي دبو دك موين كآخره وحوله يهي هاني أو أها موليه عثمان رضي الله عنه وأرضاه كما في سنة ابن ماجه وأنا حديث حسنة وحوله يهي عثمان وحو أها مركو قبري دول استابه وأوي يجري رضي الله عنه وارضاه الى ذلك سوقي بحال عثمان حل قال لغا شاكين يا جنات يا نار تا اوهين كما تيمادو مركا اد قبري مقشند وا اويسا سي وحو جيران عثمان وحور النبي محمد وحور عليه الصلاه والسلام القبر اول منازل الاخره دغموين كا اخره دغمدا او هوريسا الا دغا وا قبري غويت هدو روح قبري وكبد بادو وحك دنبيا وسهلا تاج هذه الروح وقبري كبد بادي وحك دنبيا عرف نبي قال وحور عليه الصلاة والسلام ما لا أركوت ولقي ما أرك أو فرح كفرح قبري ما أرك بود عليه الصلاة والسلام هل كسائنا سوى يا ولا غير نبي قال عليه الصلاة والسلام كما في سن مجابح ابن ماجه حديث حسنة رأي ابن عازم وحليه نبي قال ألبح النيج جنازه فجلس على شفير القبر فبكى حتى بل لحيته قبر يقر كي سنة حسن الفريستي مركزه يا عليه الصلاة والسلام إلى المرء يقر كي سقويدي مركزه وحير يا إخواني لمثل هذا اليوم فأعدوا ولا له يقول ورمانتو كالو دير قروبا قبر يقر كي مقدقا يلا بدا مترا وهل يا ولالنا أن تشوقي حولنا أن كاغهري بين السجية محا إلهي إن بوك ذي سبحانه وتعالى رب العزة وعليه جل وعلا يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور تديهو إلهي بل أنت سوى حق إلا لمن يا وحق إن قبرك أدي دونتان وحق war adduunyaysan idin kadin war shaydaanka yuusan idin kadinin war shaydaan wuxuu doonayaa inuu helo koox uu kula shirkoobo saciira war israaliya xoolaha maanta inaga diinta nadi inaga mashquuliyay oo aynu ku faantamayno oo xaraam iyo xalaal aan u galayno oo aynu habeenkii dogosha aan la seexan la nahay fikir iyo stress iyo sida looga fakar la xoolaha in la jamciyo looga fakaraya ilaalintooda iyo xifdintooda ay waa ka tagi doonta
dadka kuwa aad ugu jeceshahay ehelkaaga iyo asxaabtaadu intay ka farcad kugu duuduubaan bay qabriga kaaga soo tagi doonaan ciidana kugu aasi doonaan xoolahana awlaadaada qaybsanaysa islaantaadana waa la guursan ama waa la dumaali waa adiga iyo keliga waa adiga iyo camalkaaga waxa aad unbaa u helayso ah xusuusnaada ama nafta mu'minada kolka nafta laga qaado waxay aad u jeclaanaysaa qabriga in loo dadajiyo kama fi saxiix bukhaari min xadiidi abi sacid khudri nabigeena wuxuu yiri nabi sallallahu alayhi wasallam إذا وضعت الجنازة فاحتملها الرجال على أعناقهم جنازة هذا مركة سرير الله ديغو ربنا أي قربه وقوح باران نفط هذه صالحة هذه فإن كانت صالحة قالت قدموني قدموني هذه نفط صالحة هذه وعرون إيسا يقدم قبل قيد الدجية هذه نفط أي غير صالحة وعرون إيسا أين يذهبون بها يا ويلها اين يذهبون بها وحقين لو ودا باشن وحقين لو ودا وحا لو ودا ماشي لو طلب وحا لو ودا غريغيده حقيقيه لو ودا ما انت وحين كو راحيسنينا دارهن واسعه وحان كو فانتمينا خولها وحان كو فانتمينا اسمياشا يا اولاد يا حاسسكا ور وحا اوغو هور اوغو ميمسن لو فانتميا اخر وي اخرها لو فانتما قبرغاس سيدي لو ديسن لهانا لو طلبلو شاعر باو بليه هي عجيب بدل هذا العجيب بدل بليه هي فارقت موضع مرقدي يوما ففارقني السكون القبر اول ليله بالله قل لي ما يكون وحيري مال ما وحا كسفر كفار وكتري ويري ماشي انت كنا وحنا هذه ميل انت كنا يقول عصب يعني وحي لم يتاي انه عاود بريه هي كسو دحني هوتيلاده اوغو فيعن حتى انسيحن عاود qofka durba inuu gamaayo waa ku adag tahay laana jambigiisa lama qabsan firaashkaas wuxuu baahan yahay wuxuu markay inuu cabaas soo jeedo wuxuu rimaal in baan ka tagay halkaan deganaa buu yiri meel aan deganayn baan tagay buu yiri kolkaasi hurdadii iga tartay iga faaruqday ilaahay baan kugu dhaari wuxuu yiri iga sheekee buu yiri iga wax iga sheeg habeenka ugu horeeyay qabriga seeku seeku saxan lahaa habeenka ugu horeeyay qabriga seeku gamilay qudadeenu waxaan u dhallaha maanta xadiidkan hadda aan akhrin doono insha Allah ta'ala dheer deetu Bara ibn Aazib Bara wuxuu leeyahay Nabi Muhammad (alayhi salaatu wa salaam) baan jinaaza nin ansaari u raacay qabrigaanu tagnay iyadoo weli meedkii la lixdiin oo aan la aasin nabiga meesha soo fariistay (alayhi salaatu wa salaam) innagana waa fariisannay wa kaanna calaa ruusina tayr dhaqankooda wuxuu ahaa asla markay la joogaan waxna u sheegayo inay madaxooda furulin jireen madax dhaqaaqi jireen waxaad moodaa madax yaga inay saarantay shimbir nabiga ulbu haystay dhulka ku kawinayay sida qof fikirsan oo kale madax ku kharusa qaaday wuxuu yiri ilaahay ka magan gala tabaaraka wa taaala qabriga cadaabkiisa laba jeer ama saddex jeer kadib wuxuu yiri qofka muuminka markuu adduunyada ka faaruqayo aakhirana qaabilay ملائكة الرحمة أي حق السماء ذو قسوة دقيسة ملائكة تقول عد عديهن آد قرح بدا كفن وحرير تشنادة غوصو قاضية أدوغا ميت كلا مريو كان شنال لك أدونك ميت كو شنادة لغسو قاضة لغسو قاضية وحي فريسانا يان مير أي إشو قبطو ملك الموت با إيمانا يد وحي فريسانا يان مدح ننكي ديمانا يكتيسة وحي ليه هاي أيتها النفس الطيب نفته ولا كسنز أصوب أحد بداخل الله تبارك وتعالى يرضيه سا رواية ابن ماجه وحي هاي أيتها النفس الطيبة نفي هاي وناكسني أخرجي حميدة صوب أحد وما حد أصوب إلى روح وريحان ورب غير غضبان أصوب راحه usubax rizqiga jannada usubax rabbi aan maanta ku caraysnayn nabigeena wuxuu raaxay alayhi salaatu wasalaam fatakhruju tasiru kama tasiru alqadratu min fiqh min fisqa sirra xalibe nafsu ku soo baxaysa ayadoo durereysa weel la furariyay dibicda biyaha soo ay ugu soo durarto kale bay u soo bixin naftii mu'minada halka
qolkay soo baxduu gacanta ku qabanaya malakul mawt markuu ku qabto isla markiiba waxaa kala ka qaadaya malaa'igta kale isugeysa xagga samaday la aadayaan waxaa ka soo baxaya udubkan ugu carab badan adduunka la isticmaalaa ka soo carfaya ruuxdii samaday la korayaan malaa'igta markay marayaan waxay leeyihiin war ruuxdani carabka badan maxay ahayd markaasina waa hebel iyo hebel magaci ugu qurux badan adduunka loo yaqaanay baa lagu sheegayaa la soo dhoweynayaa samada adduunkay tegayaan in loo furay dalbayaan waa laga furayaa ahlu samaawaati baa soo dhoweynaya malaa'igtii way gelbinayaan ilaan waa boqor weye way gelbinayaan waxay geynayaan samada kale ee taa ku xigtay sama kasta saasaa loogu soo dhoweynayaa ilaa samada toddobaad la geeyo waana halka ay dariska ay la tahay jannooyinka markaasa alle wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala ku qora kitaabka addoonkayga cilliyiin diiwaanka abraarta ha lagu qoro daftarka dadka muqaribiinta ha lagu qoro ruuxdiisina u celiya dhulka maxaa yeele iyadaa shalay ka abuuray iyadaana muxuu ahaayo yaan ku celinayaa iyadaana ka soo saari doona halkiiyaa lagu celinaya marka saa loogu celiyo ruuxdii jasadkii laba malag baa iman doonta waxaa loo yaqaanaa munkar iyo wanakiir laakiin binisbati lilmumin waa bashiir iyo mubashir qofka muminka wayna u bishaareeyaan bishaareeya wanaag bay ugu bishaareynayaan markaasa waxay kuleeyihiin intay fariisiyaan su-aalaha aada maqasheen ee qabriga baa la weydiinayaa rabbiga waa ayo allah lianna waa rumaysnaa dhab buu u caabudi jiray ilaahayna macaasi jiray subxaanahu wa tacaala diintaada waa ayo waa islaamnimada dhab buu u aaminsanaa ciyaar ciyaar lamay ahayn ruuxa lagu soo diray kee ahaa waa nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisuu muujin jiray mana khilaafi jiray waa raaci jiray markaasa xagga samada laga dhawaaqaya addoonkayga run buu sheegay xagga jannada gogol uga keena xagga jannada labis wuu qaawaya xagga jannada labis uga keena albaabka jannada ha loo furo oo waxaa ka horeeya ha daawado nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam waxaa u imanaya qof ruux oo wejigiisu qurux badan yahay labiskiisu qurux badan yahay aadna u udgaya u imanaya markaasa wuxuu leeyahay abshir bishaarayso maanta waa maalinkii rabbi kuu yaboohay tabaaraka wa tacaala yaa ayuha annaasu ina wacdallahi xaqun baa taagan maalinkii dhabta weeye maanta ee bishaarayso wuxuu leeyahay warniyow kumaad ahayd wejigaaga weji khayr sida weeye maxaad ahayd markaasa wuxuu leeyahy anaa camaluka saalix ikhwaani haddaynu taagannah camalka aan qurxinno aan iimaan ku qurxinno aan mutaabaca ku qurxinno aan ikhlaas ku qurxinno aan isdaba qabanno wailaa hadday adduunyadanna mashquulisaay anaa camaluka saalixa meesha dhow baa ka bixi doonta markaasu leeyay rabbiyow qiyaamaha rabbiyow dadeji qiyaamaha maxaa yeele waxaan rabaa inaan u noqdo ehelkayga iyo wixii aniga isugunaa daare iyo qurux iyo jannadaan kulaan yaan aadayaa kaasu waa qofkii muminka ahaa amaa kaafirkii munaafiqii diinlaawaha ahaa kolkuu adduunka ka jeedisesanayo oo aakhira u qaabilayo malaa'ikatu lcadaab baa xagga samada uga soo degaysaa oo weji madmadow oo kafa dhar qudhmaya oo aada u foolxunna sida meel bay fariisanayaan isha waxay ka aragto malakul mowt baa u imaanaya madaxuu ka soo fariisanaya wuxuu leeyahay nafta xumeey u soo bax ilaahay canadii subxaanahu wa tacaala iyo cadaabkiisa u soo bax ma soo baxaysa maya jirkii ku kala cararaysaa kolkaasuu xoog u soo saaraya sida birta lagu shiilo hilbaha ee biraha sida uleh kalaliibka loo yaqaano luga carabiya sida suufka qoyan loogu soo siibo oo kale baa si xoog uga soo siibaya nafti markuu qabto malaa'igta kale kalaga doomaysaa dharkii xumaa ee foosha xumaa qudhmuunka ahaa bay gelinayaan xagga samaday la aadayaan malaa'ig ma maraan ilaa waxay odhanayaan war naftani khabiidka ah ruuxdani khabiidka maxay ahay waxay leeyihiin waa fulaan ibnu fulaan magackan ugu foolxunaa loo sheegaya adduunka loo yaqaan lianna adduunku khabiid ku ahaa magac qurxoon la bax haddaad khabiid tahay magacagu kaama turjumay waxaad u aatahay
asmaada qurxoon acmaal qurxoon baa lagu qurxiyaa. Samada adduunkay la tegayaan in laga furay dalbayaan lagama furayo. Nabigeena kadib wuxuu akhriyay aayaddii suuratu lacraaf ku jirtay, laa tufataxu lahum abwaabu samaa, albaabada samada looma furo, jannada ma geli doonaan, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat, neefka geela ma geli karaa irbadda meesha adduunta laga geliyo, say mustaxiil u tahay, mustaxiil u tahay inuu jannada galo kaafirka. markaas rabbigay wuxuu oranayaa tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa ku qora, sijiin ku qora, diiwaanka gaalada iyo kuwa fooshucun diiwaankooda ku qora, halkiibaa naftii ruuxdii laga soo tuuraya xamiidka ahayd. markaasuu nabigeena wuxuu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, qofka ilaahay wax la wadaajiyow oo xaq rabbi ilaaha subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka kula wadaajiyow, fakaanamaa khara min assamaa, wuxuu la mid yahay ruux samada ka soo dhacay oo kale, oo shimbiruhu ay kala dafeen ama dabayshu ay meel fogto. labadii malag waa imanaya munkar iyo wanakiir, iyagoo aada u foolxun oo laga nacaya mandarkooda, su-aalihii bay weydiinayaan, ma yaqaana, ma garanayo. baynamaa muminka rabbi uleeyahay tabaaraka wa tacaala, yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqawli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira, adduunkana waa lagu sugay kalimatu tawxiid, qabrina waa lagu sugay, ilahay nagu sugo tabaaraka wa tacaala. su-aalaha ninkaasi ku dhacaya abaalkiisa maxay tahay marka? rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, kan waa beeniyey, anuu i beeniyey, xaqii buu beeniyey, kitaabkuu beeniyey, sunnaduu beeniyey, naartaa gogol ha looga keeno, albaabka naartana ha loo furo, markaasaa urkeedii iyo holaceedii usoo gaaraya, markaasaa qabriga lagu cidhiirinayaa ilaa ay feerihiisu isdaba maraan. riwaayo kale waxay ahayd waxaa loo keenayaa qof indhala oo dhegana bud wuxuu wataa iska weynaaday, haddii jabalada adduunka lagu dhufan lahaa waa burburi lahayeen, ciiday noqon lahayd, madaxa looga kabiraya, qayladu qaylinaya insaan dad wax dhan baa maqlaya, bil mashqul maghrib insaanka mooyi ama thaqalaynka mooyi, haddii maqli lahayn waa suuxi lahaya. ikhwata alcizza, halkaa marka wuxuu marayo waxaa imanaya haddana ninkii foosha xumaa, camalkii foosha xumaa, wuxuu leeyahay bishaarayso wax alla waxa maanta musiibo kugu keeni karo dhan bishaarayso, warniyo maxaad adigu balaayada waday, camalkaagii foosh xumaa, markaasuu ilaahay u qiyamaha ridi. walaalayaal, halkaasaa inoo dambaysa, asirooyinkaasaa inoo dambeeya, war qabriga shidadiisu ma fududa? qabrigu wuxuu leeyahay cidhiiri, haddii axad ka badbaadi lahaa sacad bin mucaad ka badbaadi lahaa, oo carshiga raxmaanka u gargariiray maalinku sacad geeriyoonay. salluu wasallimu calaa khaatimi alanbiyaa walmursaliin, ina allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabiy يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.